زوجتي عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها بستاني. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalahaygaan jeclahay waan idin salaamay meel walba dunida ka joogtaan. waa walaashayni Zahra Cabdulkariim. maanta waxaan idinkugu soo talagalay mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, bulshada dhammaan ay ka wada faa'iidi doonto, khaasatan wiilasheena Soomaaliyeed. mowduucaas oo la magac baxay u door ubadkaaga hooyo wanaagsan. intaan mowduuca u gudagelin waxaan ku hormarsiinayaa xadiis oo rasuulkeena suuban sallallahu alayhi wasallam uu yiri: tunkahul mar'atu li arba'a لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها فاظفر بذات الدين. taas ay micnaheedu tahay afar baa hablaha lagu guursadaa: maalkeeda, quruxdeeda, nasabkeeda iyo diinteeda, balse ku dhag midda diinta leh. haddaba walaalkayga muslimka ahow, waxaa kugu filan haddii aad guur doonaysid inaad gabar ku dooratid diinteeda iyo dabeecaddeeda. wixii intaas aan ahayn, gabadha hadday leedahay waa dheeraadkan ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyaa qofka uu la doono. haddaba haddii aad doonaysid gabar, waxaad raadisaa gabar fiican oo cilmi leh, oona taqaana xaqa ay leedahay iyo midka lagu leeyahay, aaminsan in ninkeedu yahay dharkeeda ayaduna tahay dharkiisa, sidoo kalena bari kartaa carruurta salaada, dhaqanka islaamka, tarbiyada fiican, xishoodka, akhlaaqda iyo nadaafada jirkooda. haddaba ninka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay mas-uuliyadaasna waxaa ka mid ah inuu naftiisa u dooro xaas wanaagsan iyo in ilmihiisa uu u doora hooyo wanaagsan. si ay kugu sahlanaato taasi, fiiri calaamadahan, iskuna day inaadan jacayl abuurin calaamadahan ka hor. gabadha ha lahaato diin, hana ka muuqato dhaqankeeda, ha lahaato dabeecad wanaagsan, ha lahaato xishood, ha taqaano nadaafada jirkeeda iyo gurigeeda, waalidkeeda ha jeclaato, socodkeeda ha yaraado. taas ay micnaheedu tahay gabadha wanaagsan waxaa lagu gartaa waa gabar aan wareeg badnayn iyo maqnaan aan aqoonin. qodobka xiga, codkeeda ha gaabnaado, qanaacadeeda ha badnaato, ha shaqo badnaato, hamigeeda aakhir ha badnaado, aamuskeeda ha badato, ha taqaano hawsha guriga iyo cunno karinta, ha dhalaan hooyo iyo aabbo fiican gabadhaas. haddaba walaalkayga muslimka ah, haddii aad haystid gabar intaas sifaad kulunsatay, waa gabar fiican, mudan in la xifdiyo, maxaa yeelay ragga nasiibkaas oo dhan ma wada lahan. ugu dambeyn, walaalayga aan jeclahay meel walba aad dunida ka joogtaan, haddii aad videoga ka heshay like, siina share gare. haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dheh. waan ku mahadsantihiin daawashada videogan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.